waxaa jira fankoodii oo dabar go-ay. Gabadhaani fankeed ma dabar go-in, in adeer ma caana. Gabadhaani ereyo fiican usoo dhiib, in adeero adaa qabee, in adeero ereyo fiican usoo dhiib. Gabadhaani way dhisan tahay inaad mitiinba qaaday gabadhaan. Shiino, majiib qofto majiibba qaada mise cibaadaday badsatay. Mise waa dadka maxa weeye tukada. Yaa, yaa, wejigeedii 2000 aniga waxaa u qabay inaa hadda kadkadud kaa muuqdaa u qabay. Wejigaagaana tustay, yaa. Wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa wanaagga qoyska. Alaaba naga barateen arrimo xiiso leh iyo barnaamijyo in xiiso geliya. Dabcan maanta waxaan u soo fariistay sida ma aragtay ay u taqaaneen arrimaha dowladda anaga waa kasoo wixii ma aragtay dowladda caaya anagu deeya yaa waa filcelinayna waa iska qabnayna ma fahanta meeshan Soomaali Soomaali baata Soomaali Soomaali baata dhulkaaga aad joogtid iyo dhulkaas aad caayisid dhulkaygaa lii qaataa anig dhulkayga lii caayiyo baa lii qaataa dhulkaas kale aad joogtid gaal baa iskale anigu ma lihi dhulkaas qurbaha yaa iskale anigu ma lihi dad baa iskale oo dad baa habaystay qurbaha dad baa ma aragta qurbahaas anigu aad joogo oo gabadhaasi ay joogto oo fanaanad ah oo Felis ayaa iska malahan nin gaal iskale nin baa dhistay nabad baa ma aragtay u taala nabad ayaga weeye annagana wadankeeni waa saas weeye hadda waa saa wadankeeni waa la caaya maxaa nabad timaadaayo caay weeye haddaba heesta daawanaynaa heesta Felis soo saartay yaa oo halaaga badan oo balaayada ereyada horta waa ereyo laakiin ereyada dhisleegta gashay dhisleegta waxa u gashay muuqaalku saaxiibayaal horta waxaa ii sheegaya muuqaalkani waa muuqaal qurux badan bal ifiirsada dhegeyst dhisleegta waxay u timid muuqaalkan ereyada baa ereyo waxay yihiin yaa ereyo waxa weeye nuxur aan lahayn ereyo waxa weeye yaa nabar leh xun weeye ma fahanta waa ereyo ku socda ilaahay ma daaya madaxweyneheena iyo ma aragtay yaa dowladda iyo wax kasta ee ereyada ku socdaan waa ereyo naxdin leh mabaad isleegtana sidaas ereyada isleegta ku gashay muuqaalkuna waa muuqaal qurux badan maasha allah gabadhu yaa wejigeed horta gabadhaani 2006-2005 wejigeedii iyo wejigaan bal asfiiriya si kadud muku gala inaad ermacaan bal soo dhawee bal ii soo dhaweeya aa soo dhaweeya si kadud muku gala wallaah ma gelin wax kaduuda ma lahan gabadhaasi Felis igu qaado Felis waa waxaan ku ihi shiine inaadeer sid bale inaadeer nin reer mudugaa taa shiino war gabadhaaniyo gabar waxa weeye fankeedu weli ma dhammaanin fanaaniin badana waxaa jira fankoodii oo dabar go-ay gabadhaani fankeed ma dabar go-in inaadeer ma caana gabadhaani ereyo fiican usoo dhiib inaadeero adaa qabee inaadeero ereyo fiican usoo dhiib gabadhaani way dhisan tahay inaad mitiinba qaaday gabadhaan shiino majiib qofto majiibba qaada mise cibaadaday badsatay mise waa dadka maxa weeye aad ka cibaadaysto salaatuleeda tukada yaa yaa wejigeedii 2000 aniga waxaa u qabay inaa hadda kadkadud kaa muuqdaa u qabay wejigaagaana tustay yaa igu qaado gabdhaha waxaa tahay dadka jinka yar baa tahay maasha allah dumarka jinka yar baa tahay dabcan gabar soomaaliyeed weeyaa na ma aragta aan hoos au galna ma rabno dabcan heesta daawanaynaa daawasho wacan bal waa fiirinayna haye daawasho wacan maasha allah weeye muuqaalka gabadhaani waa gabar fanaanada
هوس إن عودة على مرحبه دبعا وحني شيء يا صاحب يا سومالويني ديسلكت إسكبرية وديار أنا هنا ديسلكت وهايس أنا هنا وكتير ديسلكت لكن أبوان كانوا مسوا قرين أو مجا أو إريال قري كبرنا ولودي بإريال وحمان أنا حتى عن كبرنا كتير ماما أنا هبا جرى تبي تشوفتوا إريال ولودي نيك إريال إسكليبا حمان له مفهوم كبرنا وحنا ديسلكت ويا لتنا وإريال كهالله سوي مقالك لكن مقالك ومقالش ديسلكتي وأكو بدن روب فيلمس ديسلكتي وأكو بدن and had this you grill youtube ki kale and waya no ana hawarki benta udigo ana hawarkis benta udigo no ana hawarkis balfiria erayada hashtag erayada and luguma soo qorin abwaanka luguma soo qorin وحالي يري روحانا هوركيس بنتا اوديغو بنتا بلي اريادة فيريا اريادة اصا ديسلكت كينيسو قوانا موقال كده وما شاء الله وحكم الشيغي وناك قوس كان اناظر معانا موقال كاني واكو قادري لكن اريادة هستو كوما قادا هستو وكاتف نشرت بكاسر تيستان نو كما قادن هيستا كما قادن هيستان هيس شيلن معهن موق ان ان اريادا كما قادن ان دشريرا كا غشد اريادا والله ان دشريرا كا غشم يا اريادا يا عر اريادا اني نو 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 وكادكت ان دشريرا كا غشد اريادا ان اريا حنوي اريا فيعن ما ان دشريرا كا غشد سمجيل inda sharara ka qaba eriyadaani aniga ka soo horjeeda muqaalka laakiin waa fiican yahay ma sha Allah boo eray ugu horeeya ayaya eriyada ugu horeeya ma aragtay eriyada ugu horeeya waxa ma aragtay anka qoray baa anagu haysana wiili magaciisa ma hayno ma maad anka qoray magaciisa magaciisa lama sheegin lama soo qorin abwaankaas aad dislektaa and kasoo wii wana socota hey do hana hawarki benta udigo dagar paachirte ya no dawa bye appa bye aniga war nii sheega somaahan murayada ka gashanaya dadayo iska dhimo hoppay abay abba bay sheekay ku nacday qoodhay xirad wariyaya qoodhay xirad uu abwaan kaani wa abwaan waxa way najis najis kale jirin way abwaan ka qoray najis najis kale jirin way adeer way maqashaa kuma qaadanayo dadayo iska dhimo kulaha ha akayda sharafta brada افكيكا كحرت قودا مسكينتا وهلاجينيسا حليده نيو كسي هو بياسي قودا مسكينتا هو بي مقاله كرتنيو دغر باجرت يا نو دوا دعذبين ابو بل والدها كديرادا duuxa dheef sadaa haye adduunada dibkeed duuxa dheef sadaa haye inagu socotaa haye inagu socotaa haye erayadu wasaa sawi erayadhiya ee kuma qaadan inda sharara ka gashad erayada و
wuxuu dhoonta mariyo ma maqlaysaa wuxuu dhoonta mariyo oo wuxuu dhoonta mariyo igatay igatag dheh muusigeedu waa muusig yara oo khafiif ah laakiini erayada igatag way igatag ise aadan aba yaabin yaa wejigeeday tusa wejigeedu xabad kaduuda ma lahan ilaahay baa kugu dhaasha xabad kaduuda ma lahan wax kaduuda ma lahan ma fahamtay wax kaduuda ma lahan waa nagu socotaa hadheeraan haku dheeraan xumaataa soo dhaweysan hadheeraan haku dheeraan xumaataa soo dhaweysan waa dhagahadal weyn kani ereyadu waa ereyo xun iyo ereyo dhagahadala waa labo ereyo xun iyo ereyo dhagahadala weye abwaanku waa baha waxa weeye najis la jir kala jirin weye najis kala jirin weye waa ma kala jiro magacaaga meesha baa kusoo qortid awoogaayo isikaa baa la jeel waa anigoo cawkaa dabcan daawdayaal waa ila daawateen heestii ereyada xumeed ereyada aada bay uxunyiin erey xun weeye muuqaalkan muuqaal ma aragta maasha allah weeye dabcan heestaasi youtube-kii ay soo geliyeen oo 100,000 oo keeya marayeen 9 saac bay ku jirtay leegta disleegta waxay marisay 30 bay ku yaacsaneed 30 meelahaasay marisay leegta caadigaana waxay marayeen 10,000 meelahaasay si yaacisay taasi waa hees ereyo xun weeye ereyo ma aragtay magacooda yaa anaa ha ka hadlo ma rabo dabcani saaxiibayaal waa daalay musiibo wey dadkan gabadhaan usoo dhiibay ereyada walle kamay ducaysan dadkan ereyada usoo dhiibay gabadhaan oo ereyadaas saas oo kale furkaas saa ugu soo dhiibay walle kamay ducaysan dad waxa weeye miyaa dadkan dad waxa weeye habaar bay qabaan in macdar yaalo gabadhaan miskiinta iska dhaafo waxa wanaaga ma aragta wixii wanaaga u sheega waxa ma aragta wanaaga fiiriya muxumaataba fiicna dabcan intaasaa iga tegayaa waa anigoo cawka dmt a halka naga socotaa waa wanaaga qoyska haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar haddaa awl nagu jirtayna calamka noo taabo dabcan barnaamijyo badan baa soo wadaa arrimaha qoyska baa hadda kabacdi wax kasta ka bixinaa heestaani waxay ii aheyd hees aan maaragtay heesaha kale isku mid maahan dadka kale heesaha reaction ay ka bixiyaan aniga heesa badan reaction kama bixiyo heestaani waxaa reaction ugu bixiyey heesaha kale isku mid maahan heestaani waa hees waxa weye wadankaaga lacaynaya madaxdooda lacaynaya soomaaliya waa soomaaliya adigu soomaali baa tahay aniga soomaali baa soomaaliya inaan ma aragtay aan wax qabsanno aan dhulkeena ilaalsanno aan dhulkeena ma aragtay qofna acaayan madaxda afka ku taagin sidaas baa horma lagu gaara laakiin madaxda hadda afka ku taagtid oo ma aragtay yaa dhulkaaga dhahdi anigu dhulkaan waar dhulkaani dhul baaba a weeye dhul saasa weye qurbahan waxa kuuma taray anagaa joogn wax uu kuu taray mala yurub maraykan waxmana kuma tarayo dadaas kale ma garateen dabcan soomaaliya
guulba u jeenayaa nabad iyo nolol. Guul, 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 hormar wacan Soomaaliya, hormar wacan. Guul, guul, koodi bilyan waa soo dhowdaa. Guul, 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 guul. Hormar wacan, Ilaahay nabad ha naga dhigo. Daawad ayaan intaas iga tagayaa, halka nagala socotaa waa wanaagga qoyska. Saacad seven waxay sii dhiganaysaa oo sii caga dhiganaysaa. Yaa, makhrib bay ku sii dhowdahay. Seven waxa weeye hal saac iyo konton daqiiqo weeye oo maaragtay makhribnimo weeye. Haddaba maaragtay intaas aan iga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ballanteenu waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol. Salaam.